labada xisbi mucaarad ee Soomaaliland iyo xisbiga muxaafidka ah ee kulmiya ayaa kulamo gaargaar la qaatay beesha caalamka, kulamadaas oo ka dhan ahaa sidii xal waara looga gaari lahaa muranka ka taagan dhinaca doorashooyinka ee Soomaaliland. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay labada xisbi mucaarad ee Soomaaliland iyagoo ka xog warramay kulanka ay la qaateen beesha caalamka. Maanta waxaanu halkan kula kulannay doonariskii Soomaaliland ka taageeri jiray sistamka dimuqraadiyadda, ayna berber taagnaa ama saaxiibadii Soomaaliland oo inoo yimi waqtiga ku culus oo ah waqtiyada fasaxa galaan si ay Soomaaliland uga caawiyaan dimuqraadiyadda ay holbeenu dhinac taagnaayeen. Waanan u mahadnaqaynaa, waxaan leenahay thank you very much waddankayga Soomaaliland u berber taagantihiin. Labada xisbi waanu la kulannay, waxaanu kala qaadanay information. Marka arrintuna waxay ku eg tahay uun proposalkii ay soo jeediyeen guddidii dhexdhexaadintu, oo aan u mahadnaqayno, oana haddaanu nahay xisbiyada mucaaradka aqbalay, horena aan u sheegnay. Marka maanta hadalku wuxuu ku kooban yahay inaan isfahannay doonariska, diyaarna aan u nahay inaan wada shaqeyno. Waxaanu imi ka soo baxnay shir aanu la kulannay safiiro tiro badan oo ka socda dowladaha Yurub, gargaarkooda iyo ururka midooda Yuruba iyo ururka IGAD, intaaba way isugu jireen iyo jamciyadda qurbaha ka dhaxaysa. Runtii waa dowladihii iyo hay-adihii caalamiga ahaa ee inagala shaqaynayay geeddi socodka dimuqraadiyadda. Markasta oo arrimaheennu ay waxoogay ku yar yimaadaan isqabadeenna, inta badan way inoo soo gurbadaan oo waynoo iman jireen. Socdaalkooda imika wuxuu la xidhiidhay arrimahan doorashada ee magaranaysa runtii dib u dhacay iyo khilaafyadan soo noqnoqday ama commissionka la xidhiidha guddiga doorasho commissionka doorashooyinka ama muddo kordhintii golaha guurtidu sameeyey ee magaranaysa labada sanadood ahayd la xidhiidho, oo runtii aanay jeclaysanin arrimahaasaan runtii aanu isla eegaynay. Labadan xisbi marka waxay u caddeeyeen go-aankii ay shalayba labada xisbi sida wadajirka ay u sheegeen ee ahaa inay qaateen go-aankii ay soo jeediyeen guddigii dhexdhexaadinta ahaa. Gabagabadiina xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye oo dhankiisa kulan gaara kula qaatay beesha caalamka ayaa ka hadlay nuxurka kulankoogaasi, isagoo sheegay in kulankaasi ku soo dhammaaday is-afgarad iyo guul. Galabta waxaan la kulmaynay wafdi ballaadhanoo maanta inoo yimi oo ka kooban bulshada caalamka, midooda Yurub, jamciyadda qurmaha ka dhaxaysa iyo ururka IGAD. Xisbiga kulmiye sidii aanu caddaynay shalayto arrimahan doorashooyinka ee hawshoodu muddada socotay, waxaanu caddaynay mowqifkii xisbiga kulmiye. Waxaa kaloo la caddeeyay mowqifkii xisbiga dowlad xukuumadda Soomaaliland oo ah odayadii dadaalka ku jiray. Aad iyo aad u mahadsan inaanu aqbalay qaraaradii ay dadaalkooda ka soo jeediyeen. Waxna waxa weeye waa qaraaradii ay soo jeediyeen sida loo fulinayo sharciyadda dalka sida ay u waafaqayso mowqifka iyagu. Waxa weeye waanu taageeraynaa, waanu ka shaqaynaynaa. Galabta qoladan waxaanu ka wada hadalnaa arrimihii doorashooyinka. Xisbiga kulmiye markii horena wuxuu diyaar u ahaa in doorashadu ay dalka ka qabsoonto, maantana wuxuu diyaar u yahay inay doorashadu dalka ka qabsoonto. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay doorashada dalka ka qabsoonto. Waxaynu ka warqabnaa doorashadu muddadii ay soo socotay, dhaqdhaqaaqeeda iyo bilowgeedii oo uu kulan madaxweynuhu marti qaaday. Waxaa la isugu yimid saddexda xisbi madaxtooyada, waxaa lagu heshiiyey in ay doorashadii waqtigeedii ay ku dhacdo oo ku aadanayd markaa bishii March ee sanadkan imika dhammaanaya 2019. Waxaan ka warqabnaa 18 bilood waxay qaadatay iyada oo xisbiga waddani uu diidanaa commissionkii hore inuu la shaqeeyo oo inoo qabtay doorashadii madaxtooyada oo adduunyada oo dhamme ka markhaati furtay inay aad iyo aad u wanaagsanayd. Gadaashii dambena waxaa ku biiray xisbiga UCID inaanay commissionka la shaqeynaynin. Waxaa la yaab leh imika maanta in 18 bilood dabadeed ay dhahdeen commissionkii aanu diidanayn baanu la shaqeynayna, ka imika joogana
كوميشن قرن بانو نقانايو هدو حلك حيو كل مية دو ولا شقينايا كي هر هدو صار نقدان ولا شقينايا أرنتا ما أرنتا دا حسب كل مية وحكتها غير ميل عادي أدو معقولة سياسيا إن ليس جسور دوادو ولا جوا دخله ميل مرنتا دا نسيد الله عليه سيد أيو سورة جلسة الله ميل مرنايا إن محن كورة هدايا الله ميل مريو طورا شدي أي حسب كل مية دياروي هاي وحد دياروي هاي إنه بلشدة غير سومال الآن يا بلشدة عالم كأي أرمهن إن جالس شقيا لابد بوحو بلقادي يا كل مية إنه دور شدي ودور شدي دياروي هاي كل مية وحد دياروي هاي إن ولا شقيا أحسابها سياسة قرن كا دور شدة إن كنا وضع قيب جالان كنا وضع شقيان المرحلة ده كجب يجنا أي سهوفن وجوه دكتان أحمد مدينمو سهن تيفي هرجيسا.